wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya aqalka cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ee Washington ayaa waxa ay sheegayaan in khubaro ka tirsan dalka Iran ee iyagu wax ka yaqaana diyaaradaha cidna aanay wadin ee loo yaqaano droniska ay yimaadeen gobolka Crimea ee ku yaala bariga Ukraine ee xuduudda dalka Russia, taasi oo qeyl looga dhigay in ay ka taageerayaan Russia tiknoolajiyada ku saabsan sida loo adeegsado diyaaradaha cidna aanay wadin ee droniska. Afhayeen u hadlay aqalka cad oo lagu magacaabo John Kirby ayaa xaqiijinaya arrintan oo sheegay in arrintaasi ay jirto, taasi oo ah xadgudub lagula kacayo dadka reer Ukraine iyo dhibaateyn marka loo geysanayo. Laakiinse marka la fiiriyo Raashiya hadallada ka imanaya waxa ay yihiin in ay beeninayaan oo arrintaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Laakiin waxaa cad in maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo lagu qaaday gobollo dalka Ukraine ka mid a diyaaradaha droniska cidna aanay wadin ee lagu magacaabo kamikaze ay ka qayb qaateen oo weliba goobaha ay garaaceen ay ka mid ahayd magaalo madaxda Kiyev, taasoo dhalisay guud ahaanba dalka weerarka lagu qaaday saddex meelood oo laba meel korontadu inay ka tagtay. arrintaasina waxa ay keentay maamulayaasha dhinaca Ukraine inay dadka ku wargeliyaan inay yareeyaan adeegsiga ama isticmaalka korontada mar haddii culays xoog le uu yimid iyo weerar lagu qaaday goobo kala duwan oo muhiim u ahaa bulshada reer Ukraine. Diyaaradahan droniska ayaa toddobaadyo ka hor waxaa la sheegay in Raashiya ay ka keensatay dhinaca dalka Iran, laakiin mar kale la sheegay in Raashiya ay u dirtay dalkaasi Iran dad loo soo tababaro oo lagu soo tababarayo qaabka iyo sida droniskan loo kiciyo loona soo dejiyo loona adeegsado. Laakiin arrintan iminka ka imanaysa aqalka cad ee Maraykanku waxa ay tahay mid muujinaysa raggii loo tegi lahaa ee wax tababari lahaa iyaga laftoodii in la keenay gobolka Crimea ee ku yaala dhinaca bariga ee dalka Ukraine, oo ah halka Raashiya ay degan tahay oo ay hore u qabsatay 2014 oo ay ku sheegtay dadka degani inay Raashiya jeclaadeen markii cod la qaaday, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba Maraykanku waxa ay ka dhawaajinayaan in cunaqabateyn xoog le lagu soo rogayo dalkaasi oo horebay u saareed waa waddanka Iran. UK lafahanteeda ayaa shaaca ka qaaday in ganacsiga dalka Iran cunaqabateyn lagu soo rogayo iyo shakhsiyaadka kale ee loo aqoonsan yahay inay ka dambeeyaan inay Raashiya ku taageeraan dhibaateynta la dhibaateynayo dadka iyo dalka reer Ukraine. Dadka la magac dhabay ee reer Iran oo la sheegay cunaqabateyn in la saaray waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iran oo ah jananka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Baghari, oo la sheegay isaga iyo shirkad kale oo qaabilsan arrimaha hawadu inay ka mid yihiin dadka cunaqabateynta xoogga leh la dul dhigayo mar haddii la arkay in Iran Raashiya ay ku taageerayso weerarka iyo duulaanka ay 24-kii Februari ku qaaday waddankaasi Ukraine. Dalka Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay culaysyo xoog leh iyo weeraro kala duwan ee gantaallo iyo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba dadka rayidka dhibaato xoog leh ku keenay. Dhinaca kale, gobolka la yiraa Kherson oo ka mid a gobollada ay sheegtay Raashiya codbixinta in laga qaado Raashiyaan ay noqdeen, ayaa Raashiyaanka jooga waxay ku tirtirsiinayaan ama ogolaysiinayaan dadku inay ka guuraan, iyadoo qiil ay uga dhigayaan weerar xoog leh inuu ka imanayo dhinaca ciidamada waddankaasi Ukraine. Laakiin saraakiisha reer Ukraine waxay dadkooda deggan ee rayidka ah Kherson u sheegayaan in haba yaraatee aanay guurin oo halkooda ay ku nagaadaan.